roobabaan sidaasi u sii badnayn oo habeenkii xalay ahaa ka da'ay degmada Wadaamago oo gobolka Saraar ka tirsan ayaa dabaylaha ay wateen waxay guud ahaanba burburiyeen isla markaasina ay khasaare ballaaran soo gaarsiiyeen dugsiga hoose dhexe ee degmada Wadaamago oo lagu magacaabo Goosarad waxaana gebi ahaanba ay dhulka la simeen dhammaan jiingadii iyo qorigii saarnay dugsigaasi waxaana saaka la arkayay ardaydii kala duwaneyd ee wax ku baranaysay dugsiga hoose dhexe ee Goosarad kuwaasoo dhammaantood bacad ka tuban haddaba warbaahinta oo booqatay dugsiga hoose dhexe ee Goosarad ee habeenkii xalay ahaa khasaaraha ballaaran soo gaarsiiyeen dabaylahaas ayaa waxa halkaas aanu kula kulanay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Goosarad Maxamed Cabdi Cali xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo oo laga soo doorto deegaankaasi Wadaamago iyo xubno ka mid ah waxqaradka deegaankaasi kuwaas oo baaq dheer u diray wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ugu baaqeen inay si degdeg ah u soo dhisto dugsigaasi halkan waxaan u taaganahay maxay tahay iskuulka dugsiga hoose dhexe Goosarad ee degmada Wadaamago oo saaka maxay tahay halkan khasaare laga soo gaaray dabaylihii xalayto roobkii maxay tahay agaga ka daay dabaylahaas oo maxay tahay khasaare weyn la soo gaarsiiyay oo naga soo gaarsiiyay iskuulka jiingadii iyo qorigii siliigii iyo kuraasii wixii uu isku burbureen waa aragtaan oo isdhex yaalaan waana afarta fasil iska soo horjeeda waxa weeye wax kuraasoo bid qabaana ma jiraan wax maxay tahay dhismo bid qabaana ma jiraan maxay tahay dhismahana wuxuu ahaa runtii maanta waxaanu joognaa dugsigii hoose dhexe ee Goosarad runtii shalay baa dabayl jiidhay dabayshaasi waxay soo gaarsiisay khasaarahaasoo ah dadkii iyo duruufihii saaraa iskuulka ardaydii dhigan jirtay labada galaas ama saddexda galaas gali jirtay maanta waa meel loo waa marka runtii waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland saga iyo hay'adaha kale hoos yimaadeen la shaqeeyaba waxaan leenahay wasiir maanta iskuulkii waad aragtaa iskuulkii baa dunsan oo wixii hoose la fadhiisan jirayna waa burbureen sida la sheegay de halkan aanu joognaa waa iskuulkii degmada Wadaamago ee Goosarad hoose dhexe sida la sheegay khasaaraha yar ee sahlan ee afarta galaas ah ayaa shalay dabayl ay dadkii ka qaaday oo khasaaraha u geysatay marka saaka de meel ardaydii fadhiisato iyo meel ay wax ku dhigato midna ma jiro iyadoo sanad dugsiyeedkiina de gabagaba yahay marka waxaan codsanaynaa wasiirka waxbarashada iyo wasiiru dawlaha waxbarashada waxaanu ka codsanaynaa si degdeg ah arrinta inuu uga soo jawaabaan iyagoo aad u amaanan oo wasaaraddu maanta maalin ka wacan tahay aanay jirin marka wasaaradda waxaanu aad uga codsanaynaa wasiiru dawlaha agaasimayaasha iyo dadka kale ee muslimiinta ay khusaysaba ama kuwa deegaanka ahaadaan ama dadka kale samafalayaasha ha ahaadaan cid walba uu u baahan yahay iskuulku maanta gudoomiyaha gudoonka waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax oo goobtaasi saaka gaaray ayaa waxa baaq dheer u diray wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo hay'adaha caalamiga inta badan la shaqeeya wasaaradda waxbarashada inay si degdeg ah uga soo hawlgalaan sidii dib loogu habeyn lahaa isla markaasina loo dayactiri lahaa dugsigaasi khasaaraha ballaaran oo habeenkii xalay soo gaarsiiyeen dabaylahaasi ay wateen roobkii yaraa ee aan aadka u buurnayn xalay ka daay deegaanka Wadaamago iskuulka gabiga ahaantiisiiba xitaa ardaydii kale ayaan fadhiisan karayn oo wixii oo kala wada laalaada ayaa dabayshu ruuxaysa haddii hadeerto dabayl yar oo kala timaado waxa xitaa khatar ah jiingadahan wada laalaada ee meel walba ka laalaada iyo looxaantan laalaada iyo gidaaradii oo wada ruxmanaya marka xitaa gidaar lama aamini karo marka sida aawadeed waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa madaxda wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda keer ee gobolka ka shaqeysaba in si degdeg ah loogu soo gurmado oo wax looga qabto intan wax yeelowday iyo inta hadeerto iyana wax yeelada ku daba jirta ee hadii laga leeyahay dadkii maanta saaran yahay laakiin wada ruuxmaysa haddii aad roob badan yimaadaan waxaan qabaa dugsigan intiisa badan inaanay waxba ka baxaynin Jaamac Boodacade warbaahinta qaranka Soomaaliland Caynaba